بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعنا ونأكسنتا وضي الميل خستون نقدا ونيسان هل كاني وحرنتا لحي تلفزيون كيستار وكل يهي مقالة هرقيسة كسور دواد وركي قلب نمو ورك واحد لسعود سيني يعني قوم مصطفى محمد عمره قضبضا ورك وقدور كروان لنا وحكم دا مدحوينها دالك صوماليا محمد عبد الله فرماتشو او مقعابي guddi da taakulaynta ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya wasaaradda diinta iyo waqafta Soomaaliland oo digniin u dirtay culimada ka hortimay in la qaato kaarka cod bixiyayaasha ee ka socda gobolada Maroodjeex iyo Togdheer xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa magaalada Burca xaflad soo dhaweyn ugu sameeyay qaar ka mid ah taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi taliska hawlgal kamid uga Afrika ee dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho tababar uga furay qaar kamid xildhibaanada galmudug wararka dibadda daawadayaal qodobada aad ii ka hayna waxa kamida xabad joojin ka dhaqan gashay koonfurta galbeed ee waddanka Suuriya aqalka cad ee dalka Mareykanka looga arimiyo isku qalday Shiinaha iyo Taiwan daawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon leh intaynan qodobadaasi kuwa kaleba u gelin ku soo dhawaada qadar xayaysiisa